waxa garasho bareeda oo kulmiyaha cusub uu deegaankayga kula kacay waxa jirtay wado safe the children ee deegaankayga ugu deeqday oo cabirkeedu ahaa 50 km oo isku xidheysay wajale iyo alaybade iyadoo oo masuuliyiinta degmada gibil ay ka soo jeeda ba maayir ha noqoto ama wasiir ha noqoto iyo cidii kale galaangal ay la leeyihiin ay hor istaagayaan hay'adda mashruuca fulinaysa safe the children bay hayd cabdirisaaq axmed huuno xogayo ku xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada hargeysa caasimadda soomaaliland ayaa si adag waxa uga hadlay wax qabad la'aan uu sheegay inay ka jiraan deegaanka alaybade oo uu ka soo jeedo waxaanu xusay xogayuhu in intii xukuumadda uu hoggaamiyey madaxweyne muuse biixi cabdi aanay wax wax qabad oo muuqday aanay ka hirgelin deegaankaasi waxaan rabaa maanta inaan bulshada reer soomaaliland guud ahaan la wadaago deegaan 6 sano ugu dambeysay la saaray cunaqabatayn dhaqaale mid arrimo bulsheed mid waxbarasho mid caafimaad deegaankaasi waa deegaanka anigu aan ka soo jeedo kuna abtirsado deegaankaasi waa deegaanka alaybaday waa deegaan dadka ku nool ay yihiin dad goba dad wax soo saar leh dad beeraha fasha dad xoogooga maala dad waxay inta badan dowladnimo uga baahan yihiin taakulada ay uga baahan yihiin ugu badan ay tahay in shaqadooda inay wax la soo baxaan wixii dowladnimo kaga beegan laga taakuleeyo 6 sano ugu dambeysay ee kulmiyahan dambe uu wadanka haystay duruufo aad u qallafsan baa ka hor yimiday gudoomiyaha haatan gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi 2017 waqtigii uu kaambiinka ku jiray waxa uu ballan qaaday deegaankan anigu ka soo jeedo mashruuca ugu weyn ee dhex yaala oo ah wadada isku xidha caasimadda iyo deegaanka oo cabirkeedu yahay ilaa 50 km oo buddhiga iyo aas-aaskeeda lahaa khayr allaha siiyey madaxweynihii hore qaranka jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud aadan siiraayo inuu dhammaystiri doono ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka alaybaday ayuu gudoomiye muuse biixi uga ballan qaaday inuu bulshadeyda u dhammaystiri doono maanta oo mudaxiliyadkiisii dhammaaday gudoomiyaha xisbiga kulmiye wadadii intii siiraayay dhigay unbaa deegaankiigii ka burburtay wada la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto iska daa inuu wax ku darsaday ee 6 sano miisaaniyadda qaranka waxba looguma darin dowladdu waxba kumay darsan wadadu waxa ay noqotay waddo uu u tiriyey sidaan filayo inay reer leeyihiin wadada waxa yaree lagu nanabi jiray waxaa laga waruurin jiray hooyooyinka suuqa gobonimo khudradda ku iibiya kuwa caanaha ku iibiya iyo guud ahaan qurba joogga deegaanka ka soo jeeda waynu garan karnaa haddii la yidhaahdo wadadaas reer ha dhistaan sida uu adkaanayso waayo wadadu waa wado qaran waa wado soomaaliland oo dhan inay intifaacsatay ahayd waxaanse filayaa sawirka u baxay inay tahay haddii wadadaasi dhisanto in dadka bulshadaasi hodan noqon doonaan wadada alaybaday ee runtii 6 sano ee madow ee ay tahay deegaankaygu inuu taariikhdooda ka jaro kulmiyahan cusubi uu haystay waxaa jira dagaalo kala duwan oo runtii bulshada lagu qaaday wadadaasi waxay halbowle u tahay mustaqbalka deegaankayga hooyada alaybaday amba deegaamada ku hareereysan ee ay xukunto maanta ku foolata waxay ku umul arooraysaa intay rafka iyo dhibaatada wadada 50 km laakiin socodkeedu uu ka badan yahay 800 km waxa garasho bareeda oo kulmiyaha cusub uu deegaankayga kula kacay waxaa jirtay wado safe the children ee deegaankayga ugu deeqday oo cabirkeedu ahaa 50 km
وسكحري سيوة شالة يا الله يبطي يلا أو مسؤولين تا تجميد الجيب اللي كسوت شيء ذا بما يرها نقطة ما بيصيرها نقطة يعدي كلا جلانجل أيلي ليهين أي خورستاج يعني هاي أدا مشروع عفلين السيف تجيل درين بحيد مشروع عشكون فربيون جاي مدي وسير كي مالية دا بيلة أو ديجان كالله يبدي كسوت شيء ذا أيا يصير بالديجان كهاجين تاكل علي لبس صنع أيا هاي أدا لودي دناوي لقول حال كان صورة قال معها وقدم بين لبا بلاد كهر waati wadadii lagu qasbay in waqooyiga gibiley laga sameeyay deegaanka caad la yiraahdo ay xadiga ka jareen dadkii xoog ku qaatay waxa cadeyn idin ku filan xildhibaan kulmiye ka soo baxo golaha deegaanka Reegeed Balaara ayaa maayirka oo fadhiyay idin Reegeed Balaara oo dadan idinkii dimaraysay maxay ahayd maayirka sababta ku kaliftay inay iyo xubnaha kale ka soo jeeday deegaanka inay wadada wareejiyaan weydiya waxay ugu maqaalayeen xildhibaankii lagu qanciyay wadan la dhisi doono wajhaalay geed balaaro khaas ah isku xidha raalay badan la iska ilaawo taasi waa halka wadooyinka iyo dagaalada joogtada xagga caafimaadka kama gayoonayo hadaan isiraahdo ka hadal maanta lixdi sano inta mashruuca ka fulay hal sano quraan soo qaadanaya tusaale ahaan sanadkii 2020 ga inta badan baa waan waxayna laakiin halkaasna ayaan soo qaadanaya sideed mashruuc oo weyn oo caafimaadku ka fulay gibilay deegaanka waxa xanaano dhameystiran loo sameeyay iyo qalabeyn magaalada gibilay soo kala wajahaa loo qalabeeyay deegaanka caadiga ah ee laga fuliyay goob caafimaad deegaanka odh xiliirada laga fudiyay deegaanka boqor kale laga fudiyay deegaanka carragudu laga fudiyay deegaanka la calaayada laga fuliyay intaasba maayirka deegaankiisa weeyaan xaafad kasto oo gibli ku taala xanaana dhameystiran bay leedahay kama xumin waa dad iyaga laftirkoodu walaalahaya laakiin taasi waxay ku tusaysaa dagaalka lagu la jiro deegaankan anigu ka soo jeeday ee dawlad dhexe iyo dawlad hoose toona loo kala xari waxbarashada kala hadayno dhinaceeda u yara baydno isla sanadkaas 2020kii waxa kala gaarba looga xisaabtami doonaa iyadoo qoran oo sugan oo xogtiidan hayna noo waxayna waxa dugsi farsamada gacanta laga fuliyay gibilay baa laga dhisay dugsi farsamada gacanta dhameystiran sidoo kale waxa la qalabeeyay amba laga sameeyay dugsi kaan barwaaqo geed balaad aragaduud jufada arayaanbo intaasi buu waa deegaan gaar ah sidoo kale waxa dhismayaal loo sameeyay dawladda hoose oo kala duwan waxa ka mid ah dawladda hoose deegaan geed balaad agabar wajale gibilay dawlad qalabeyn loo sameeyay kalabayd waxa jirtay maalgelin loo sameeyay dadka danyeerta loogu talagalay in gobolka laga fuliyo waxa 200 qof oo qofkiiba la siinayay $1,500 oo hooyo yunu badan hal deegaan oo gibil ku koobanay halkii ahayd in loo qaybiyo bal degmo walba deegaanka kamida cid looga yeero ayaa boqol qof oo minila $1,500 loo qaybinayaa fiiskii hore la siiyay fiiskii dambana 300 oo qof ayaa intaa leeg la siiyay waxa gibili laga fuliyay dhisma seylad oo aad u weyn dhismaha sariimada aad u weyn waxa la sameeyay dhireyn gibili gudaheeda soo iibin booyad dhireed soo iibin gaarin oo hoog gibili lagu talagalay dhismaha garoon labaad oo kubadda kolayga ah ballaarinta xarunta Women's Club ballaarinta xarunta gibilay maxkamadda degmada dhismaha kaawaanka xoolaha inta waxa maayirka iyo wasiirka ku matala gobolku ay u afduubayaan mashaariicaha horumarineed deegaankooga aniga deegaankaygu meel qallalan buu taagan yahay waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro guud ahaan reer Soomaaliland fariintaasoo
codsiya reer Soomaaliland guud ahaan waxaan ka codsanaya wadada degmada Alleybade iyo caasimada isku xireysa waa wada aad u muhiim ah dhaqaale ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba qarankiina uu hakraday oo xisbiga waqti haatan haysta waa xisbi u yaqaana cadow dadka deegaanka marka waxaan ka codsanay guud ahaan reer Soomaaliland inay wadadaan la dhisan gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani si guud waxaan ugu codsanayaa wadada inay la dhisan waa marka labaad dadka deegaanka waxaan ku codsanayaa shalay hadaa barkiin aad qabyaalad ku codayseen maanta qaranka inaad badbaadisaan baa la idinka baahan yahay inaad codkiina ku hubsataan murashaxa mahdiga ah nabadoonka ah cabdiraxmaan inaynu doorano aynu xilka guusaaro ina bixina waxaan leeyahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaan leeyahay adna waa anfaaciga adna waa awaaraha eri dhabankii baan ahay nacabka u irmaanaa mar kale waxaan ku leeyahay xabsiga xigtada lay gashiyo libiqsigaan eeday waa waxa rag igu laacayaa laxam dhaqaaqaaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga c b a hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيو اوكي شي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتاع حل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لا بعد تن بعد كوش بنكرتها